shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo la magac baxay WAV, kaasoo adeeg casri ah oo kuu suuragelinaya inaad hal meel ka wada hesho adeegyada kala duwan ee shirkadda Telesom bixiso sida adeega SAD, xawaaladda TAD, iyo banka Dar es Salaam. Munaasabaddan oo ka qabsoontay xarunta shirkadda Telesom ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland, xogeeyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka, saamileyda iyo shaqaalaha shirkadda, iyo marti sharaf kale oo fara badan. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey faa'iidada adeegan agaasimaha waaxda ganacsiga shirkadda Telesom Cabdisalaan Ismaaciil Nuur iyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa adeegani magaciisa waxaa la yidhaahdaa WAFI. Waxa uu qabanayaana waxa weeye hal statement, haddaan ku soo koobo adeegyadii financialka iyo koolka ama adeegyadii aan u qabanaynay dadweynaha ee ay ka mid yihiin financialka, Dar es Salaam Bank aan ugu qabanaynay, kuwii aan ugu qabanaynay adeega SAD, kuwii aanu adeegyadii aan ku fulinaynay koolka iyo dhaatada, dhammaantood adeegyadii Telesom oo goob qura ama gruubka Telesom oo goob qura laga wada helayo ayuu adeegan shaqada uu qabanaya ay tahay. Smartphone-ka ah haysataan kulli waxa laga yaabaa laba nooc ayaynu u badannahay, oo Android-ka inaad kusoo dejisan kartaan haddaad store-ka tagtaan, iOS-ka ama Apple store-ka isagana haddaad tagtaan isagana uu soo dejisan karaa. Waxaa ku qoran WAFI. Markuu qofku la soo dego waxoogaa su'aalaha weydiinaya, kadibna adeegii ilbiriqsiya kadib uu soo dejisanaya. Runtii adeegan wuxuu kusoo korinayaa number one, in uu fududeeyey waxqabsigii ama adeegsigii qofka macmiilka uu adeegsanayay, oo qoob qura sidaan sheegay uu ka wada helayay adeegii. WAFI dhexdiisa waxaad ka isticmaalaysaa sidii caadada ahayd adeegyadii lacag dirida, wixii uu kuu qabanayay adeega SAD oo dhan dhammaantii waad ka wada helaysaa. Waxa runtii uu inoo WAFI macaamiishiisa u suuragelinayaa inaynu samayno in mobilekaaga adigoo sita aad timaado halkii uu ku qornaa merchant-ku ama ku iibsadu, dabadeedna bar koodhka uu soo akhristo. Dhinaca kale, markaynu eegno banka Dar es Salaam, WAFI-na aad ka dhex fushan karto waxaa ka mid ah Visa kaarki ama debit kaarki ayaa waxaad dalban kartaa isagoo elektroniga, ama virtual card baad dalban kartaa. Adeegii xawaaladda TAJ, runtii inaad lacag ku heli karto, lacagna aad ku diri karto, inaad isticmaali karto chart aad ka heli karto oo chat garayn karto adeega WAFI, oo noqon kara markaa WhatsApp inagu aynu leenahay. Markii u horreysay inu dhaano WhatsApp inagu aynu leenahay inaynu yeelano, inaynu mar kale keenno hal abuur teknolojiyadeed oo cusub, kaas oo aanu meel ama goob iskugu wada keennay adeegyadii kala gedisnaa ee shirkadda ama shirkadaha, isla markaana uddig u noqon doona digital transformation-ka ama isbeddelka tiknoolajiyadeed ee aynu ummad ahaan hegsanayno inaynu gaadhno. Waxaan runtii ku kalsoonnahay inuu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, xiriirka iyo wax soo saarka dalkeenna. Waxaan runtii iyagana u mahadcelinayaa macaamiisha shirkadda Telesom ee mar walba na garab taagan, naguna kalsoon, runtii xiisana u qabta una haysa in adeegyada aan soo bandhigno ay isticmaasho. Waxaa kaloo halkan ku bogaadinayaa dhammaan howlwadeennadii muddada dheer ee labada sannadood in ku dhow ku soo jiray ka dhabaynta iyo hirgelinta barnaamijkan aynu maanta daad furayno ee WAFI. Adeegani runtii waxa uu soo kordhin doonaa faca nololeed ee hadda la marayo, oo ah mid tiknoolajiyadda ku dhisan, inaynu sii anbaqaadno sidaa la sheegay shirkadii afraad ayaynu nahay. Geesta kale, waxaa halkaasi ka hadlay Iid Daahir Faarax oo ka tirsan saamileyda shirkadda, Marwe Sucaad Carmiye oo ku hadlaysay afka ganacsatada, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo Marwe Nafiise Yuusuf Maxamed oo ku hadlaysay afka ururka NAGAD, kuwaas oo dhammaantood si wada jir usoo dhaweeyey adeegan WAFI ee ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Marka waxaan aad marka hore ugu hambalyeynayaa shirkadda iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa, sharaftii marka hore ay ka soo hooyeen
in looga markhaati ah in South Africa gudoomiyaha shirkadda maamul wanaagiisa iyo sida uu wax u wado iyo sida uu soo gaarsiiyay iyo sida uu hagay inuu ku guuleysto waxaana keenay maanta adeegan aynu ku hadlayno waxaan la yiraahdo maamul wanaagga keenay Telesum waxa noqotay kambaniyadii ugu horeeyay ee telecommunication ka xagga telefoonada qayb weyn ka qaatay markii Soomaaliland ba aan cidiba aqoonin kuna dhiiri galay inay investment geliyaan taa marka la dhaafo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku tallaabsatay waxaa ka mid ahaa SAADka waxaan xasuustaa SAADka markii wuxuu ahaa Bill Gates uu soo hadal qaaday inay nahay wadamada wadan aan la aqoonsanayn oo haddana xagga tiknoolajiyada horumarka gaaray oo cashless economy-gii ugu horreeyay bilaabay doorashadii noo qabsoontay 2017-kii Telesum hormood bay ka ahayd waxaana filayaa kaalinta lagu soo awoodka lagu soo siiyay Cabdikariin inay ka mid ahayd shaqada ay u qabteen komishanka doorashooyinka maanta madashani kulley waxa weeyaan mid ka mid ah horumarkii Telesum oo maalin walba tallaabo ay hore u sii qaadayso runtii aad baanan ugu mahadcelinaynaayo kulley xafladani waxay daaran tahay ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi waxaana hadaladiisi ka mid ahaa runtii maanta waxay shirkadu soo bandhigtay adeeg cusub ama product cusub oo ah inay hal platform isku keeneen adeegyadii kala duwan ay bixinayaan haday noqoto tii financialka haday noqoto tii telecomka iyo haday noqoto tii social media marka aad baan ugu hambalyeynayaa waana laga sugay inay maaragtay shirkadda Telesum ee hormuuda marka maamulka Telesum iyo dhammaan shaqaalahooda waxa lay aad baad maaragtay hambalyo waa adeeg cusub baad soo kordhiseen oo ah in loo socdo wax la yiraahdo cashless society bulshaan cash aanu ka shaqeynayno inta badan digital ku shaqeeya runtii talaabadu sii qaadeen kulli halkan ka sii wada waa Maxamed Cabdiraxmaan Star TV Hargeysa